maanta waxaan isugu kiin yeernay warbaahinta madax bannaan ee Soomaaliland afka Soomaaliya ku hadasha inaanu beryahanba qiimeynaan wadnay oo mar haddii muddaxileedkii madaxweynuhu sagaashan shoo ku dhawaad uu ka hadhay inaanu qiimeyno angalada dowladnimada Soomaaliland muddada madaxweynuhu xilka inoo hayay iyo xukuumaddiisu. Marka maanta waxaan doonayaa in dul istaagno wariyaashii ama saxafiyiintii ama barihii meelaha la yidhaahdo institutionska muddaxileedka madaxweynuhu mar hadduu gabagaban yahay la xidxidhay. Daraasad dheer aan sameyno muddo dheer qaadatay waxaan ogaanay inay noqotay wariyaashii ugu badnaa muddada 2013 Soomaaliland jirtay in xukuumaddeena maanta joogta ay sii galbanaysa xabsiga u taxaabtay iyo xarumo warbaahinada la xidhay. Marka waxaan aad iyo aad ugu xunnaynaa inay dhammaan institutionskeenii warbaahintu ay Soomaaliland ku dulman yihiin oo aad iyo aad loo dhibaateeyey oo aad iyo aad loo waxyeeleeyey oo dhammaantood xabsiga lagu guray. Waxaa foolxumo ah Soomaaliland oo dimuqraadiya, Soomaaliland oo dastuur leh, Soomaaliland xeerarka caalamiga qayb ka inaynu waxaasoo dhan ixtiraamin. Muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gabagaba ku dhow waxaa la xidhay 442 saxafi, 442 saxafi baa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa kale iyadana xarumo badan isugu dhuftay warbaahineed 14 xarumood oo TV-yo, joornaalo iyo baraha bulshada ku wax lagu qoro waaweyn ayaa ku qoran. Marka warbixintan waxaa soo saaray hay'adaha xuquuqul insaanka Soomaaliland iyo hay'adaha khusiisay saxafiyiintu iyo hay'ada caalamiga warbixinta soo saaray. Saddex qodob ay isweydiineynaa waxa weeye shantii madaxweyne ee dalkan soo maray in madaxweynaha maanta jooga uu ugu xadhig badan yahay waa calaam su'aal kale la isweydiinayo. Shantii madaxweynuhu qayb ka yahay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynuhu ugu xadhig badnaa saxafiyiinta Soomaaliland. 442 saxafi haddii la isku geeyo madaxweynayaashii dalkan soo maray dhammaantood may xidhin. Marka waa calaam su'aal dul taala maamulka madaxweynaha. Qodobka labaad waxa weeye dalka Soomaaliland la yidhaahdo dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Dhammaan 442 saxafi iyo 14 xarumood ee la xidhay ee albaabada la isugu dhuftay ee xabsiga loo diray, qaar badan xabsiga dhaadheer loo diray, looma marin sifo sharciya. Sifo sharciya loo maray ma jiro. Taasina calaam su'aal wax gelinaysa hay'adaheenni garsoorka Soomaaliland. Hay'adaheenni garsoorka ayay calaam su'aal gelinaysaayo in 200 qof ku dhawaad iyo institutionist ku jira inay daawanayaan iyadoo xabsiga loo wado maalin walba oo suuqa lagu xidhxidhayo oo guriya lagu xidhxidhsanayo oo dad dhar cad xidhxidhayaan oon xeerka meelna kaga jirin. Waxay calaam su'aal ku tahay hay'adaheenni loo yiraahdo garsoorka Soomaaliland oo daawanaya oo fiirsanaya waxa dhacaya. Qof baa xidha warbaahinta, qof baana iska soo daaya, waaralaan baa lagu xidhaa, waaralaanna waa la iskaga soo daayaa. Amar maxkamadeed laguma soo xidho, garsoore awoodda u leh inuu qofka la soo xidhin lama horgeeyo, muddo dheer bay xabsi iskaga jiraan. Markaasaaka waxaan u aqoonsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii xadhigga iyo xabsiga ee uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Taasaan u aqoonsanay. Warbixintan maaha warbixin wadani handisay, waa warbixin hay'adaha xuquuqul insaanka Soomaaliland soo saareen, waa warbixin ay soo saareen hay'adaha warbaahinta dunida oo dhan soo saareen. Maaha wax wadani uu hindisay uu hal abuuray. Waa wax cadeymaheedii leh, wariye walba halkii lagu xidhay, goortii la xidhay, waqtigii la xidhay, institution ka tirsan baa ku yaala. Maaha waxaan anigu hindisnay. Marka maanta waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynaynaa warbaahinta Soomaaliland oo caqabadii ugu xumayd soo wajahday inta muddaxileedka madaxweyne sagaashan cisho ka harsan yahay. Marka waxaan aad iyadana aad uga xunnahay oo aanu walaac weyn ka qabnaa in xadhigii weli sii socdo oo warbaahintii qaar baxsadeen oo qaar wadamada jaalka tageen oo qaar weli ay xidhan yihiin, ay weli qaar xidhan yihiin xabsiyada ku jiraan oo xabsiyo dhaadheer ku dhacay weliba. Marka maanta waxaan isugu keen yaarnay inaan warbixinta nila wadaagno ka hadlaysa xadhigga muddaxileedka madaxweynaha iyo warbaahinta.
waxaana cidii u baahan xafiiska ay ka helayaan details wariyihii la xiray goortii la xiray magciisa saddexad institution ka shaqeeya marka warbaahinta waxaan jecelahay inaan u soo jeedino inay u midoobaan dantooda inay u midoobaan waayaha ay ku sugan yihiin meel uga soo wada jeestaan maamulka maalmaha yar u hadhay inay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay u arkaan mid fowdo ku ah shaqadoodii oo curyaaminaysa dhammaan institution iska la xiray waxay ceeb iyo ku yihiin maaha muuse bixi oo kaliya ceebku maaha maaha xukuumadda kaliya ceebku maaha Soomaaliland bay ceeb ku yihiin dowladnimadii ay doonayna inay dunida ka iibino waxaa arkaysa maalin dhaweeydo xilibaanadii dunida Mareykanka iyo Ingiriiska inoo hiilinayay ee aqoonsigeenii ka shaqeynayay ee fagaarayaasha dunida geenayay inay ka falceliyeen Soomaaliland oo aqoonsadeen meel dadka lagu xidho lagu xabsiyo markii 4-3 wariye mar kaliya la xiray todobaadii bilood ee ugu dambeeyay 4-3 wariye kaliya maamulku xiray bal imagine kare qiyaas udhaxileedka madaxweynaha sagaashka cisho maxuu kale inaga xiri karaa marka ceeb bay ku tahay Soomaaliland dimuqraadiyadda ay ceeb ku tahay waxayna sheegaysaa Soomaaliland inaan wax rule of law la ilaa jirin inaan ku dhaqanka sharciga wax la ilaa jirin inuu qof kale ugu xidoono sameeyo qofku doono xiro qofku doono soo daayo anaa sii daayay anaa xiray waad arkayseen in inta dad la xidhxidhay madaxweynuhu yiri anaa sii daayay uu gudoomiye maxkamadda sarena fadhiyay ceeb weyn bay ku tahay garsoorka inuu mar walba madaxweynaha ag fadhiyo iyadoo waxaasi dhacayaan marka aad iyo aad baa guxunahay inay dhaawacantay dimuqraadiyaddii Soomaaliland inay dhaawacantay xorriyadii hadalka inay dhaawacantay dowladnimadii cumuuma Soomaaliland waa maasantiin hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.